محاذا أولا كسر علي مقالة عدس أبابا جب هذه حقنا كجري قدها دلك إتوبيا وصوح وقستي يولي له معارض حقن وكتاقن مقالة عدس أبابا انقلاب يلا عفسي قبائل كان عضوه مقالة عدس أبابا يقودها بدلك إتوبيا أبي حمد وحاول أقول ما عدس أدو حقن دلك مرايكن كقارحان حقايا عرمه الدبادة وحاول شيغي إتوبيا إن مرنا إيسان سورتا قبع هنا يسوفر قلسو من مال دلك الصومالي هذا قدب كاسي فانفاهين قود أي دلك هنا waxaa kala duwan sidii Ethiopia ay soo xogaysanayo iyo guliba saameynta ay ku yeesheen dhaqaalaha iyo guliba ee u dambeyn man u dambeynaa Abi Ahmed uu sheegay in kirada asagu uu magacaabi doono ee waa madaxweynashooda waxa uu culays u soo fud saaray Mustafa Maxamed Agjar asaglaftiisa oo loo maleeynaayo in maamaha soo socda inuu saaxada siyaasadda inuu banayn doono qodobadan iyo kuwa kale waxa la farankayn doono Dr. Rashid oo inta badan ka faaloodo xaaladaha dalka Ethiopia markaasna aad inta badan ula socdo wararka laga soo gaaray dalka Ethiopia. Dr. Shade waxa uu weynayaa hadaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo ee inqilaab askari ayaa ka soconaya gudaha dalka Ethiopia kaasi oo si weyn looga cabsii qabo in saacadaha soo socdaba in gudaha lagu weydaariyo ee ruuxa Cornelka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bedaro waa dhab magaalada soo caasimada dalka Ethiopia ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada iyo inqilaabka lagu doonayo gabi ahaanba in Cornel Abi Ahmed saaxada siyaasadda lagu dhaafiyo wasaaradda dalka Itoobiya waxa loo daa intii uu ku mashquulsanaa Soomaaliya ama si dekad uu ku heliyay in laga hoos guuray ayadoo maalmihii ugu dambeeyay ba saraakiil aad u badan ay xilalka iska casilayeen oo dawladdiisa sida xeerarliyaha qaranka oo u sheegay inuu shaqada si wada keen waraaqdaas casiladan u gudbiyay ku xogankiisii rasuulaha ruuxankiisii dhamaanka ma kana ahaan la jiray wasiirka arrimaha dibadda oo asna arwayn oo xilkaasi ka tagay waxaad moodaa inuu jiray barnaamij isku qofran oo barnaamij isku xirnaan aha oo wasaaraha Itoobiya gaama min jahal lagu xabinay inuu hadda soo xogaysay ayadoo xogaha ka imanaya magaalada Addis Ababa ay sheegayaan in magaalada ay kala xiran tahay ciidamada military ah oo roondooyin sameynayaan la arkayo dadku waxay leeyihiin ciidamadani maaha kuwo si toos ah ee madaxdooda uga war qaadanaya laakiin waa kuwo ayagu si iskood raaqyadu sameynaya marka saacad kasta ayaa la filan karaa inuu Addis Ababa inqilaab ka dhaco sababtoo ah taageerada wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed gabi ahaanba waa uu ku fashilmay hoggaaminta dalka Itoobiya sida ay inaga inoo muuqata ama sida ay dadka Itoobiyaanka iyo dadka kaaga dhow iyo siyaasiyiintuba ay dhamaantood isku maqraata kacan siyaasiyiinta dalka Itoobiya nin baarkay dadka kaaga dhow ah weelana qoomiyada wasoo ka sujeeda horumada ayaa wuxuu yiraahday hadii talada Itoobiya wax layga weydiin lahaa maanta weel Itoobiya halka ay taala meel oo leembiri marka su'aal baa lagu siiyay maxaa laga weydiin lahaa maadaama dawladda ku jiray waxa aad aaminsan ama aad haysay dawladda aad ku tarlaaday maxaa waa marka wuxuu yiri Cornelku wuxuu yiri sidiisaba waxa uu ku seexdo oo habeenka ku riyoodo ama iyo arurti dalka ku amraabin oo dhaabir barnaamijyasa yaa baahan in wax laga qabto ama golayaasha isku yiraahdo dawladda noocyo kala duwan ama oo amar ba saacadaas ku fuliyaa laakiin wuxuu yiri wax ama dawlad deegaan ahaato ama federaal ahaato oo tashi ah oo asaga wax loogu sheegi karo mal waxba ma sheegi kartid hadaa waxa uu sheegtay dambiil uu ka dhigo adoo talaabo ka qaaday marka waa in la dhahoon aaba maxan sab aaba maxan ugu amartay bas wax talo oo isku leeyahay nool baro wuxuu lahaa wanninkan faraha laga qaado maalinkiisa ayay iman doontaa walay kulli meesha waa noorna dalka meesha ku wado inuu gudmado ku riday marka Itoobiya waxyaabaha ay kaga soo horjeesteen Abiy Ahmed waxa waa dal aan ognahay inuu dagaal ka socdo oo afarta gishaba ka gubalaya oo goboladiisa loo kala talaabin caasimada Addis Ababa tusaale yar caasimada dalka waa gaari rakaab oo rayid ah intuu ka baxo ma aado gobolkan gobolka Soomaaliya ma soo aadi karo kaxmaarada ma aadi karo Oromiya ma aadi karo Canfar ma aadi karo Balkan ma aadi karo wuxuu u aadi karin amni la'aan waa hubki waa faraha ka baxay meel kasta dablay aan la garin cid ka mar qaadato ayaa gacanta ku haysa dalka saas ee u baahan gudihiisa in dib u heshiisiin laga sameeyo oo la soo keeno mucaarad iyo muhaafadba hubka dhigis la sameeyo la nabadeeyo xisbiyada banaan joogaha la soo xareeyo kuwa maartay siyaas ahaan si tigray oo kale ee go'doonka ku jira in la soo dhaweeyo kuwa hubaysan in loogu baaqo inay miiska halkii baadaan in dawlad maartay awood qaybsi ah la sameeyo sidii xabada loo hakiyo kadib baa la aadaa wixii kale ee ka dhiman laakiin wasaaradu waxa la yiri ayadoo aad sabab habeenkii aan la kala gudbin magaalada ay kala xiran tahay oo isbaarada iyo dhacwo u taagan yahay ayuu dadka Itoobiyaanka wuxuu u sheegayaa in la duulayo Soomaaliyeena la tagayo marka arintaas Itoobiyaanka horta hal qof oo ku raacsan male hatta aqooyanka intuu isku yeeray yey waxay dheer hadaan ka soo jeesanay inaan dibadda loo geysanayay waxay dheer socon meesha diisaarkeena oo ku taageersanay wax ku taageersan ma jirin waxa la ogyahay ninkan inuu maal ilaa soo waraabo ku xul doono marka hadda xaaladdu tahay dadba waxay leeyihiin waxa uu heshiyay saraakiisha militariga oo ugu horeeyo asiga shaqsiga Soomaalida ku idin rabo janaka guud ee hadda ciidanka haysta Burhan Jule
waxaad moodaa in lagu hoos guuray oo jirana kale oo asay ka hoosay inay isbahisteen oo silsiladan iyaga ay xirsadeen kasoo kala joogay qoomiyada kala duwan ee dalka Itoobiya marka haday u suurto gasho afganbiga ay sameeyaan jirka nafsi soo dhaato xog lama kulmay horta afganbigu haduu intuu dhaco uu guuleysto cid u dhibaato ku noqonay male kornelkan uma laga qaban dadka Itoobiyaankan waa la sukeeni miiska wada hadalka la iskuul macallin maxamed wala wada hadli warsan ku wada noolaan karaa baldi inkastoo dalkan uu la kulay dalka Mareykanka oo weli ka dhamaan abiina wada waxaan xir ku jir laakiin weli ayna ka dhamaan Mareykanku oo maalin maalin ka dambaysay wufud hor la isoo gaaraan oo la talin wado ay Itoobiya barnaamijkaasi saayni sax ma kana saxaynaydahay wankastoo wax ka qaadan u leeyahay faragelin waa iyagu laakiin ayna weli ka dhabeen oo u badan tahay duun qaraab inuu dhaco oo abi laga taqaluso in la sukeeri doono Itoobiyaanka barnaamij cadna loo jeex doono oo la dhigi doono ayuu wadan intu ku khaldamay kaliya talisnimada ama diidada dalkan anaga ma gacanta ku seenay galbeed ku dhigi doonaan halkan mara ay u gaasimi doonaan sababtoo ah abi baa diidmo waxba ku keen waayay inuu dhaho Mareykan iyo Raadiyo Maro Brixan ku biiray meel blanka dhacay meeshan doonaan aad meeshan doonaan kala dhicin cid aan doonaan ala tashi la sameen ayuu waxa gulku way sax taas waxa u badan tahay adoon kalaa intu guuleysto ninkan uu wada kala qabanayo laakiin haduu intu fashilmo dad badan bay sameen ninkani waa talaabooyin badan buqaadi uu ku weerarayo oo wax ku dhibaateenayo askari guna siiso ninkan waa askari aqal korsan ama maskax balaaran dad 120 milyan kun u dhaafay uma baahano xaaladda wada ayuu u dalka ku hayo uma baahano waa dad u baahan in isku dhimirsa haddii dadku isku qoobay maaha isku qoomiyad isku ma aha jinsi ma aha isku luqad ma aha isku diin ma aha waa dad kala duwan waa ummad Ilaahay oo afrikaan oo la sukeelay oo nuu balahjad gaar ah nuu dhaqan gaar ah leeyahay waan dalkan waxa isku haysay isku dhimirin iyo in la qolo walba la qalciyo hada tusaale yar baan ku sinayaa dalka Itoobiya nimanka tigreega markay qabsanayeen 1991 kowdi afilayna ahayd markay qabsanayeen waxay soo rogeen dalkani inuu yahay dal qoomiya haddaan dhabta jirta la wajeen oo qolo walba xuquuqda ay leedahay hadaan farta loogu fiiqina inayna dhibaato iyo maartay siri ay ka baxaan laga baxayn waxay sameeyeen wax federaalisina oo dhahan dad waa qoomi qolo walba amniyada hay'adda amniga baarlamaanka ayay hasbaan musho wax kale inay ciib waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga gudan wada ilaashanayn ay naga dhaxayeen barnaamijka uu wargal tigray tigray aqbal badan meel kale hormarin jabhadiide waqtiga diiday markii barnaamijka sameeyay ka soo horjeesay way ka guuleysteen oo de sida ONLF iyo TO oramada oo ONLF liidi ONLF liidiray iyo kuwa tigray oo yar oo badnayn ayaa jiray kuwa hadan waa tiibal ka guuleysatay wada meesha waxa ka hirgalay dawladda awood leh oo si dawladda waxba u dhaqmaya waa maanka ay u sigaraysoo oo wiil tigreen ku dhibanin wiil axmaaran ku dhibanin oo ciidanka ayuu waata baarlamaan iskeeda waxa bale ayaa dhisantay barnaamijkii abi waxa ka qabsan markii abi Cuse Cali kaliye talis soo celiyay oo nimanka hore boqortooyinkii sida Xayla Maryam dhaho ninkii ahaa mingista Xayla Maryam iyo boqortooyin kale kasii horreeyay barnaamijkoodii ay soo celiyay barnaamijkaasi ma saxayna Itoobiya waqti Itoobiya waxba akhrisatay dadku waxba barteen adduunka digital buu noqday meel walba wax walba fudud baa la heli karaa wax lagu geysan karo marka wixii saas ay abi waxa rab inuu kasii casriyeeyo oo dalka Itoobiya uu dhaw warkaale soo nimanka tigray halka meel aan gaarsiin anaa wax intaasan ku sii daray wuxuu ku sii dari lahaa inuu awood sameeyo aha dawladahan inay noqdaan dawlado madax banaan say ku noqonayaan oo ma kale boqortooyinka uu noqdo si guud kor ka xugno inuu dhaw calanka iyo maah dadan wuxuu dhigi karaa waxa ay naga dhaxayn karo qaliya ha lacagaha ay ma naga dhaxayn karaan wixii qolo beesha ay ismaamulato inuu dhaal rabo oo dalka la balaadiyo abi laakiin wuxuu dhigi rido dhan soo ooday marka waata maanta asaga haysta asay xaaladu ku cakiran tahay haddii soo kale waxa la magacaabis badan sameyn doona arbacada iyo khamiista wuxuu baarlamaanka wuxuu ku yiri inta laga gaaray 43 had xil dhabaan oo wadanka gudis ka bixiray malamiir dhamaan taleefanada waraaqaha waxa la yiri maalinkaasi dawladda Soomaal buu waqaya laakiin waxay u badan tahay ka hor Itoobiya inay kala tagayso Itoobiya ay wadada burbur lacag saartay muddo waa maasan tahay hadii aan tagno qodobkeena kale ku saabsan badda Soomaaliya ee uu soo u saan qaltaagay Itoobiya ninka ahaa Abiy Axmed ee xogayaan waxa dibadda dalka Mareykanka Anthony Blinken wuxuu sheegay in Soomaaliya midnimada la faragelin karin marka dhowr qodob uu soo saaray oo kaga hadlay arrinta ayada ha bilkan wuxuu hadlay waa xogayaa arrimaha ama wasiirka arrimaha dowladda Mareykanka lagu yeero waayay ninkaasi wareys uu bixiyay ayuu ku sheegay Itoobiya damaceeda ay badda Soomaaliya ku doonayso inuu yahay mid ka soo horjeeday bilidaraha
مراكن كوجيز كاف كيلة يوكسور جدابير أنا كدنا حنا يوكسور جدابير وأنا كدي دنا وش تجيب من كتير هنا بير لكن أريك هذا سبحان وارك نابير مد دنا حنا ي ما أرتاي تدخل لي شغالة ها أمني أنا خطر جل لي يا نور نابير مركب حيري مدو وأفريك يورجبلات كإيجان لمان وراكان ودفعي هم كشج نبيري برامج يسني كسور جيزان تقول ده يتوه بنزيد توس أي وعوش يعني حدي كرات دقيها ميت فرها الجلد ولا كرات ندوبين وحاسو عشان لقيت زويدي ما حد كود أمريكا تقال قاعدة يالير ويتوه بره ما يبين رم ويرينه لكن وحير وروح هذا أرجع حسن إيجاز كأفريقيا كده قالما أي أود هي ليه تلك الصومال اللي به جرينا وحين نقوم بيرين أحيا ودين وحلو يغنى كده عدو وإنما كوحيري كان قاعد كله وفودي هاي بيل ندبوك عن قاعد ما يفوز ده مركب بيل قال يا رب هذا الدنيا ده قاعد يسوع ومركب هو الدولة النمي هي سادات الدولة ده يكون جرت أهم كلا ترى أي حال كاس بجسم بيل كده بيل إنه كاس كان عنده يقول أول علم بهلا يا تلك سومال اللي جرب يلا بقرا ونخون دورا وانا مركب كاس بيل الدولة النمي سومال بس كده بريت هاي برا هذا بشاف إيش هجين إيه ده مركب بيل نتقال ها مركب بيل الدولة النمي أول وضد حكم يسا هو كاس سومال يا حكم يسا هذا من جرت بيل لكن وضد نتقال قرا بيل وهو يا الله لقى من اللي ورنك استوى قوري ريدي كرو لحيد الجر إلا لحيد الجر أدي خوريها الله فروبيري حتى ولد النمكي بناك يقول يا رضت كذي والقرمان إذا ما كان يجنا يعني مرك حيل دولة يتوب أردت أحسن أوجد دينا كمان التاجر إن ما عكرت بيري حتى عاوش عن يتوب يا مسؤولية القادم بيري إذا أعطنا كذا تجيز كأفريقيا مرك واحد من دمارك كنوا أكل عقبة تاجن ونمك حتى الرهن العرب ترى دولة الصومالية أنا أجد إلى جد قام صارت السيدة يوسف أفجر لها أنا نمك يتوبيا أيوة دانا نمك الجزيرة يتوبيا فشل وين أي لغة كل جرا مالك استوى كسر حرنتي مهما هذه سيدة ما هذا الكيس وكويري حدا بدو أنا تجيا وكود أما إن قرأ دبير حدا بدو ينبيري وحدا عيب أنا هنا ماشى نهار نافيو تيبا حدا ما نستعج مرك مرك إن قرأ بس يتوبيا يتوبيا ويكلا تجلس ويبربورا يسا من حين عقتر باجر وأصنع هنجبال عرس لكل مياه أو لغور جليو ليري ان لو متيال او وير كبلو وير سومال لا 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 سعان وير مو كبلو حدا كبلو انت هر دين سومالدا دغال لو سو قاداي وير بي قادين سياسه نو نو كتاير برنامج فوضى مشا كبلو مصطفى اردي وديدي حدا سين جي وحا كسو كلامو سلاكيش عيدن ليو بولسك اي بولسك عادي لاسكو ياري او للي امني دين حقيقي مصطفى وحد ود هذا سعد ورو عدي سن ايتوبيا ولا دغال يا مون دين لكن برنامج جديد و خي ويير با جيره كلنا ما يير مسكست يا سبب تزارو مخم بو كسدي مركه انتوا يكسر تجين صح هو أمر جديد يكسر تجين دو أمر كهديد مرك هذا جديد يسكت جوا سكشانين مزمي حتى دويز خيبو كشكي يا قوبلان أو تلامك الله خالد صح أتسمع رح يابل ما كتبوا حيو قوم عارض الجو وليان مخلي أو أيونا حلال دونا يا حتى نبغى من نوع أكثر الصبغة ها حتى نن أورام الله سكره ده هي أباي با يا باشا ده هي أم أقولين جري يعني هان جري ويا أورام الله سكر سوالف سوالي أنا أقولين وأصلش شكت إني أنا هالكلام أنا فيلم بيري حيابن عجرت إذا أنا فيلم بيري حتى ورئيس بيجي بيري إني يوتيوب يا أيبده شو أما سوالي أنا إليه ورت باشا فكسه على إني جمهوري تفضل على سوالي جرت وصار يعني باشا فكسه لو جري يوتيوب يو سوالي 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 يدلك يوتيوب يو جي بيري مركا يدلك سوالي بيري مركا بيري برامج أصلا أنا أغن جريم بيلين حيابنا وحيابنا في الناس يا بوري مركا سيد سوي حكم مركا فشل مو بحلو أنا ما عابست بأوردها قيلت الآن شرر يهوى وباي الباب اللي تاني تيبا يتوب يتاعي أبي نجيبها بوقف الشمال ذي كرات لكن تيبا يلف وقح وقط نيت بمتى عرفت كل عويدي مركب سدي وهذا كو كيد دوانا من كان قرم كا وريد أنا دور ذاك حكم ما يدل صورة قل معه دت كديك سماد وادت ودنيينا حلو دنيين كوين دم خلو يجعلين oo dareeg waxa jira haweenkooda maraykan iyo kanada jooga aan la siixan jirin oo ka doorbiday inuu duur ku jimaadeeyo ay raanta ku baxdo timo ay baxaan xabad ay ridaan ka doorbiday ciidooda soo jiciin marka dadku waxay hadda ku joogeen maamul baadeedihiin ee miisaaniyada qaadatan rookii ay leedahay islaamiyad wax barashiba jirta yaridna wax barnaysa xabad yaa la ridin wiid idinku ay iga soo dhaxbay deegaanka uu dhashay deegaanka maamula oo dadkii sidii xuquuqada ee deegaanada ayaa faasaysan doona haa loo wax qaybsan jiray iyo qaybsiga awoodaha garanaya dhulka si loo kala degay qana laakiin hadii la kala nin orama oo kala aqaanin deegaankan oo laga wayaa markuu yimaado inuu dhaham dadka soo aaminaya Soomaali ku hadlayaan ciidamo qadar aan la yeeran oo magacaabista uu ka bilaabay Kiriska magac ku orama ama orama ku soo dar ama u dhigaraba taliya ciid orama ka dhigtay oo xamar baan ka dhigtay dadkaas aan isfahmayna ee Soomaaligan dadkan yaa ciid Soomaali ku hadlaya magara dhigara dadkan waxa naaqay ugu jecel u kaliye malaha dhulkan Soomaali baa iskale Soomaali oo soo dhibatay Soomaali ay xuquuqood weyn arkaan in oramaana inay xabadiyaan xukuma walaa ay taqashqashay siyaasadda
بورها قرج قلب بقلا يانو صدق سنة لقى سعر لو يروح ألف ومال رعتا يتو بيتر روح سوق عزت على الجيركين هي قلا يان هبيني مالنا من الفيلم بقول عيال مقالو وخلاصي أمن الآن سكدة اللي هي السيل عيال هذه يتو بيا كان دلحين سكاد كوجرة جي يقول يقبلها إلا حدود الصومال قبلا هذا يه راح هذا كوجرة أي الله ويا عمبرو أي عمبرو أكو حدودها بسدي واقع ورا ورا المرج جودي لما أقول شعب أحمرة لما أقول مقالو جودي وعاصمة الوالدوت المامو وحيل وقبلها مين حرام عيلك كوجرة ما لكينه وحمله كوجا قال قحو قحو والله إلى اليوم أي جو جري لكن واحد ضيع حتى قريه رسالية حتى قريه قريه هاي تجا داخله يتجا إرادة قبل كان نجوب لو كان أنا ده لما قريه يعني يجوا من غير بركة وعريا بس اللي بلايك أبورا أيوة وضع قاون واحد هاب تملي لكن تيبا صار نقطة أمي يسقى صار يعني أمي يسقى صار يعني هو أبي مرت يا كده مرك أروح أنا مثلا أبي إنه فشلني هاي لا تشرب هذا النمور الصبي حيابه وقاضي روح كور إما نيا كبي أهاب نبض ده الكتبين وما صنتحي تاودي أنت سنبرلا مش كنا أنكسر أثمير الوقال كان لو ذا نسحي بدي.